Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bar amma baro. Ashirkana maanta waxaan noo sharxay anigu ah DJR Meena wuxuuna ku saabsan yahay desktop blog. Barnaamijkan waxaa fududeeyay Abdullahi Xaajo. Daawasho waxaan. Desktop blog. Oo macnaheedu yahay sida shaashada loo xiro shaashada desktopkaaga mathalan tusaale ahaan hall ayuu ku hayaa computerkaaga ama waxbaasoo download garanaysaa ama attachmenta email wax ku diraysaa waxaa la gaaray xilli salaad ama shaqo gaar ah ama dano gaar ah ayaa banaanka yeelatay computerkaaga inuu ku darnaado arabtaa oo uusan taabanin qof kale marka waxaa ka xiri kartaa shaashada log aa ka gelinay desktopka marka waxaa jirto barnaamijkan la yiraahdo desktop log oo loogu talagalay in shaashada lagu xirto raqam siriga u samaysanay password adiga leh furaya hadduu xitaa hadduu qof uu ku dawmaro calishaan meel walba uu tago checkpointa koraya click meel walba uu tago koraya hadda desktopka caadi waaye wuu shaqeynaa log kuma xirna marka waxaa ku xiri kartaa log website kan oo hadhow aan kusoo qori doono descriptionka ayaa booqanaysaa copy waxaa soo kacanaysaa browserka internetkaaga google chrome ama firefox ama internet explorer qof wuxuu isticmaalayo kadib halkan ayaa imaanayaa copyga best ayaan dhahayaa best kadib enter xero sugayaa kadib halkan ayuu imanayaa waxaa ku dhufanaysaa download now halkaas click ayaa siinaya waa xero sugaysaa halkan ayaa imanaysaa haddana waa ay ku qoran tahay click here click ayaa siinaya click here xaraa sugeysaa waka halkaas ka fiiri wuu soo degayaa aniga PC-ga waa ugu jiraa marka adiga leen ku tusinayaa halka laga soo degsanayo iyo website-ka uu ku jiro wakaas website-kaas waaye hadhow koobi ayaan dhahayaa video-ga markuu dhammaado kadib description-ka ayaan kusoo qori doonaa insha allah downloadka wuu dhameeyey click aan siinayaa si aan ugu install gareeyo oo computerka aan ugu shubto halkan ayaa imanayaa run ayaan dhahayaa run kan hoos iga dhig run markaan dhaho kadib next ayaan dhahayaa I agree aan leeyahay click ayaan siinayaa next ayaan dhahayaa install waa ku shubayaa markuu dhameeyo kadib halkaas ayuu kusoo koraya shaashada aka desktop block marka kan finish ayaan leeyahay finish marka qaabkan ayuu usoo kacaa 20 days remaining marka midkan free waaye trial waaye 20 days uu haastaa u dhahay marka shaashada desktopka log aa ku xiraysid waxaa muhiim ah kow inaa ogaatid furaha aad ku xiraysid ama lambar ha ahaado ama eray ha ahaado ama wax adag ku gaar ah halkan ayaa imaanaysaa ay qoratay configure kaas ayaa ku dhufanaysaa waxaa ogaanaysaa optionska waa halkan waxaa log kan imaawo kan log xiritaan waaye unlock furitaan marka unlock click aan siino marka meeshaan waxaa kuu qoran unlock hotkey h waa h hadba waxaa rabtaa ka dhigan kartaa adig waa tiri kartaa hadhow lambar kuu khaase waa ku qori kartaa marka hadda aniga simbal ahaan h aan ku dhaafo ok h aan ku dhaafayaa calshaan hadkan unlock
xodkii wuxuu taagayaa marka desktop log aad ahdid saa ugu qaadi lahayd loga hy. Markaad waa samaynaynaa ok ayaan dhahayaa kan log aan ku xirayaa. Waxaa ogaanaysaa qofka markuu ku dabamaro meelaha uu tagay oo kilig uu siiyey oo calaamay samaysaa calaamad jaal ayaa koreysa. Ok, logna waan dhaho. Hadda shaashadu way xirantaa, halkaas waxaa ku qoran ha iga taaban PC-gayga, anaa ku qortaa loga ku xiran ha iga taaban PC-gayga, amar waa. Marka kasoo qaad start menu imaaw, kiligaas inay waa ka calaamadaas aa koreysataa meel walba too, meel walba kilig la siiyo calaamadaas ayaa koreysa. Qofkii ku dawmar waa fahmaysaa meel walba barnaamijka desktop log aan furaa fiiri aa kaadee kiligaas inay calaamadaas aa koreysa log ayaa ku xiran. Marka hadda loga se ugu furi karaa, waxaa ugu furi karaa wixii aniga sirta ay ah. Aniga hadda xarafkayga ku xiran waxaa waaye h haddaan taabto wuu furmayaa, wax walba caadi ayaan u isticmaali karaa. Hadda meeshaan dhan haddaa kilig dhaho waa kan hadhow waa imaanay adiga wax leedhahay yaa taabto PC-ga meel walba la taabto waa kan dee meeshaan kilig ku dhaho calaamadaasa kuris meel walba xarakaad. Marka h aan taabto waa furaa logan ka qaadaya h ad waa kuna ifuriya raayad kiligaan dhaha wuu ishaqeynaa meel walba hadda caadi waa ka start menu imaana wuu shaqeynaa waa ka furiya. Marka cashirkeena intaas ayuu ku saabsan yahay. Subscribe, comment and read. Wabillahi taufiq.